ayaa maanta waxaa lasoo gabagabeeyey dooddiisa waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi khudbada ka jeediyey waxay sheegeen in maanta wixii ka dambeeyey ay dhammaantay doodii iyo khilaafkii u dhexeeyey dadkan qaraabada ah dhulkii muranka ka taagnaana lagu heshiyey oo gofofka ahaa wixii hadda ka dambeeyaena aysan jiri dooniin dood iyo dacwad meel dambe lela aadi doono mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay oo ay ku jiraan odayaal dhaqan iyo qaybaha bulshada waxay dhammaantood ka mahad celiyeen tanaasul kasta uo la sameeyey waxayna tusaale u noqon kartaa arrintan dhammaan bulshada soomaaliyeed gaarahaan kuwa qaraabada ah ee muranka dhuleed u dhexeeyo ee maxkamadaha dalka taagan kuna daalay inay xal helaan ama waqhti dheer xalkooduo qaatay waa kuwan qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo ka mahad celinaya suurtogalnimada amaba in lagu guulaystay doodii ka taagneed goofafka cidda la yidhaahdo reer maxamed macow adeerow waxayna sidoo kale ay sheegeen inay guul iyo farxad weyn u tahay duubka dhaqanka arintan ku jiray in la soo gabagabeeyo e dhaqankan intii ka soo shaqaysay waa ku mahadsan yihin ee heer maxaad macow ee intaasoo sanna kana maqnaayy birig ilaahay isu keenay ma haddaas ilaahaa iska leh waana ku shukrihaynaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii fadhigan ka soo qayb galayna waa u mahadcelihaynaa maanta dibadeed waxay isku heestaan ma jiraan sidaasaan caddeehaynaa markaasiyaan ka nahay inay heer maxaad macow adiirubo is heysteen muddo shaydhaan dhinac ka xiirana o marku dhex kuday eiskuna heeseen dhinacuu ka xiirnaay iyo dhinacuu tuur ka lahay isku heeseen haddana ay maanta ka heshiiyeen ilaah ayaan ugu mahad celinaynaa waana mahadsan yihiin ayiga kheer allaha siiyo salaan dibadeed waxaan isugu nimid heshiis reer maxaad macowkiise oon adeeryaal ka ahayn muddo badan ay is khalaafsanaayeen dhul xaggiisaay isku khalaafsanaayeen dacwooyin badan iyo wax badan ee isla soo mareen iskala soo gogol galeen annagoo akhyaarti ku dhex jirta ah waxaan caddayhaynaa in khilaafkaas dhulkai xaggiisaahay dhammaaday tii reer maxamed macow dhexdood ahay kala maqnaashadii ah ay dhammaatay ayaan caddayhaynaa maanta waxaan meeshaan laga wada caddaynaa o qaraabada u timid reer maxamed macow adeerow إني هشيين أيغو مدبضا استعوينا أي إني صاف جرنتي لا تنزلي أو مانتا أو اللي أيام عشان كاعدة هنا أولا هرم حد معو مانتا قف كممغنا وحادر وشوغان كممغنا هرم حد معو وإسلا جيران وحوين كذي جم حد معو ذيروبا أوي مع الحسين أو ابو أبوكر inta kalena bili waayo inay heshiis yihiin ay biriga sallinka isgelsheynaan markaati ka nahay waay kuy ku diriireenena waa lagu heshiisiiyey dacwo damba ma jirto dood dambana ma jirto ilmo adeertoodaa isugu timid akhyaartoodaa isugu timid eer maxamed macow inay heshiiyeen aan kuu sheegaa aan ka waramaa eer maxamed macow inaynka heshiiyeen iyu walkey eer walaal er maamed o inay heshiiyedaani kale usoo qaben aan kuu sheego way inta kaleo waankule martio noosoo shaqaysana kayr allah siliban yuka fasax abaawaa heshiiyeen w iyo adeerayaashi ka soo shaqeeyey ajir allaha ka siiyo eer maamed moaa su fiya wax isu jiran ma jiran dacwad hermacadma isku haysteen kaas adeerkeen macal xuseen aan ku haysanay waa cafinay waa ka tanasulnay waa dhammaatay maantaay ku eg tahay wixii kaloo aa sheegi lahayn koley waa farxad iyo raynreynmaanta joognaa qaraabada inay eheshiiso ilaahayaa raali ka naqahayo ajiri xasanad alsi dadkasoo shaqeey qaraabada maanta nal joogta ajri ala siiyo heer maxamed macow eo egaa weyn halkan waxaan ka cadayhayaa reer maxaad macoow yar iyo weyn inay heshiiyeen wax dacwaa oo hadda kadib ka dhexaysana aysan jirin abtigay macali xuseenna wax loo haysta ma leh qaraabada kaloo cabdi xamuudoo abtiyaasha iyagana waa salaamay markhaatiyii ka yihin annakoo ah ganacsatadii dalaalaydii wax ka gedi jirtay ay cariga daarusalaam dhulkaana si qaasa u oodnaayo o waa laysku heystaa oon lasoogeli jirin oon la gedi jirin مانتي أنتي سيسيسيديس ويدا ما أنتي غير محد معود دول كودي ومد وأنا لك على جازئ إنلوه الشيء مع الحسين إيه ولا ليه واسك سعبديني المهيسي دول كان مركز جنح صتوه أفرنجي هاي الدلالي وأفرنجي هاي أيك هنا أنت كسوش غي سأجري حسن الله سيدو مسؤوليتي قب تعسيم ما أنتي شيز كل وحكمي ده قدومي حم نور أدرو أصير كالأكلومي كقاطين أنا أنت على سوق كبير وعماد عليي bulshada <rium molta> deegaanka gaar ahaan qoyska reer maxamed macow adeerow waxauna sheegay in arrintan ay tusaale u noqon karto guud ahaan bulshada soomaaliyeed tanaasulkan oo yahay wax muhiim ah oo nabadda iyo wada noolaashiyaha ka shaqaynaya waxaan maanta u joognaa amaaan joognaa goofka reer maxamed macow oo labaatankii sano ay u dambeysay ama toban iyo dhowr sano dacwo ay ka taagneed taas oo maxkamadaha iyo meel kasta laysla tagay ugu dambaynna maanta aan u fadhino in dadkii laisu keena ooodayao nabadooeer maamaowdhadooda hadii aalasu aaulaaysa waxba qabsoomi lahayn qof kasta kaalinta a ku lahed aqaadatay ilsbaana wataaalajiasiy wwaaa arki jirnay ganasaa meesha dankale ayaa wa ka raadi laakiin hada waaasway baxdo reer maxammacow iyo adeer macalin xuseen beenta wa a dhaheen sababtoo ah way u istaageen waxay u istaageen inay dhahaan walaalaheyn ma ishaysanahaa gogol aan isugu tagno laysxaliyo marka waa mahadsan yihiin dhammaan intii kasoo shaqaysay intii garab nagu siisay haday ciidan aheed hadday garsoor aheed haddii ay abukaatayaal aheyd qof kasta oo nagala talisay maalin in dadkan laysu keeno aad iyo aadaan ugu mahad celiyahaa muqdisho iyo guddaan soomaaliya waxaa aad ugu xooga muranada dhaca dhulka maxkamadaha dalkana waa kiisadka ugu badan ee hor yaalla waxaana la ogeyn halka ay ugu dambeyn saldhiga doonaan doodahan culus dadka soomaaliyeed waxay hadda si xooliya isugu haystaan dhinaca dhulka waxaana loo arkaa faa'iidada ama maalgashi ugu weyn dhulka waxana sababta keentay in doodihiisa ay xoogaystaan oo magaaladii iyo bannaanadeedii laysku haysto